waxaa maanta mar kale soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta ku matalaya beelaha Somaliland dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta gelinkii hore saxaafadda la hadlay garab u hogaaminayay guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo u dhinac taagan yahay Boqor Buur Madow oo dhowaanahan ku sugnaa Muqdisho. Buur Madow iyo xubnaha kale ee shirka la qabtay ayaa ra-iisul wasaaraha u jeediyay eedeemo culus. Hase yeeshee, waxaa gelinkii dambe caawa xafladda laga jawaabayo shirkaasi qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo raaligelin siiyey ra-iisul wasaaraha hadalkii garabka Cabdi Xaashina waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waa kuwan dhanka Cabdi Xaashi uu hogaaminayo oo si xoog leh eedeymo ugu jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqeynaya arintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo ee la og yahay oo keliya doorashada loo qabto, kuwa kalena dib loo dhigo ee la isku haysto ee aan sax ahayn. Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto, iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay. Waxaa loo dhiibay nin ra-iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaaro wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku mataliyana wax alla waxay ka ogyihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inanka guddoomiyaha. Waxaan leenahay, aan u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaanu faraha kala baxnay, inuu maamulanayo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha waxa ku gadaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dowladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah laba bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas soo farageliyaan. Ra-iisul wasaaru maaha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqeynaya lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto international community-guna ha soo fargelisaa. Intii xamar taalay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato. Dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas-uuliyaddaada qaadato. Ummadda reer Waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale, in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale Mahdi Guuleed iyo garabkiisii ayaa xaal ka bixiyey hadaljeedintii Cabdi Xaashi iyo garabkiisa. Gobollada Waqooyi Soomaaliland ee shirkan caawa isugu timid, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaa kaloon salaamayaa bahda saxaafadda iyo madax dhaqameedka iyo odayaasheenna 135 ka mid ah ama oda dhaqameedka kale ee 23-kooda oo leenahay. Waxaan codkayga marka ugu horreysa ku biirinayaa xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raalligelinta iyo xaalmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan iyo beesha uu ka soo jeedo ee habargidir oo taariikh dheer aanu wadaagno aynu leenahay dhinacyo kala duwan leh, ilaa jeneraal Muuse Igirre iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan
waxaan ka soo jeedaa saldarad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guul ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleh iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata, annagaa dhaqanka aad u naqaan, waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba Ra'iisul Wasaarow xaal qaado, Ra'iisul Wasaarow raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada, diyaar baanuna u nahay gogol iyo madalweyn inaanu xaalka ku bixinno. Waxaa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi-socodka doorashooyinka. Nin aqoonyahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlayay ayaa wuxuu ka hadlay wax la yidhaah gerrymandering oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka. waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaado odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, federaal, iyo doorka xafiiska ra'iisul wasaaruhu ku leeyahay oo ah logistics, taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba, iyo hoggaaminta guud ee ra'iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay khaasatan dalka Soomaaliland uu ku leeyahay. xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa hay-ad dastuuri ah oo qaran, waa wejigii qaranka, waa muraayaddii fulinta ee dalka laga arkayay. ma aha xafiis foojari laga sameeyo, mana aha xafiis cabdilla shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo. waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa. waxaad moodaa nin shaqsiya inuu afduubay gobolada Gebile iyo gobolka Awdal aan ka soo jeedno uu noqday afhayeenkeeda, una ku caytamo, una isticmaalo sidii hub oo kale inuu na masalo. wax nasiib daraa ninka ka soo jeeda degmada Gebile iyo gobolka Awdal 30 sano soo dhaafay, irbadintuu muu gelin, dadkana uu sheeganayo inuu masalo. marka waa nasiib daro nin xamrun ku meereysanaya iyo caytanka madaxda ummadda Soomaaliyeed ilaa dowladdii caarta lasoo dhisay ilaa maantata jirta oo igu dambeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqadii loo igmaday qabsanaya inuu ku eedeeyo inuu doorasho boobayo, doorashadii uu ku guuleystay, habraac uu ku guuleystay, weli la wado. markaa tiisiina waa xalaal, tii dadka kale ee la dooranayana waxay noqotay xaaraan. markaa su'aashan isweydiinaya waxay tahay yuu shaqeeya? markaa anigu waxaan u malaynayaa dee professorka la yaabi maaye 30 sano waxaan malaynayaa siyaasadda Soomaaliya ku wareeray, marba marbuu qof irbadda ku mudaya. marka u malayn maayo inuu qof miyir qaba, waxyaabuhu ku hadla yar ay qurux badan yihiin. waa madaxdeenni, waan kala fikir duwanaan karnaa, mucaarid baan ku noqon karnaa madaxdeenna, laakiin waxay naga mudan yihiin hadal sharaf leh iyo hadal u mudnaan wata inaynu waxaan tabanayno ku sheegno. waddanku wuxuu leeyahay sharci, haddii aad leedahay doorashadii waa la boobayaa oo aad wax ka tabanayso, waxay ku qurux badan tahay habraac baa loo sameeyey iyo hab lagu dacwoodo inaad marto oo aad samayso wixii loo baahnaa. marka anigoo gaar ahaan ku hadlaya ummadda ka timid degmada Gebile iyo gobolka Awdal, waxaan ra'iisul wasaaraha uga tacsiyeynayaa hadaladii fiicneyn ee uu ku sheegay ninka sheeganaya inuu na masalo. waxaan kuu sheegayaa ra'iisul wasaare, ninkaasi inaanu na masalin, uu masalo dantiisa gaarka ee sida dabeysha xaga kolba meel u dhaqaaqaysa. marka waxaan rabaa in kaaga tacsiyeyno hadaladii xukuma ee ka soo yeedhay afkiisa. waxaan kaloon ku leenahay ra'iisul wasaare, hawshaad waddo sideeda u wado. ra'iisul wasaaraha duruufta uu kula wareegay doorashada waynu wada ogeyn. 7-kii May shir baa halkan ka dhacay, isugu yimaadeen
dowladaha madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo raisul wasaaraha waa halku kula wareegay inuu noqdo isagu hoggaamiyaha doorashada habraac baa la sameeyay go'aan dowliga buu ahaa halkaas waxaa lagu xadiday in isagu doorashada hoggaaminayo anagu waa run khiyaartii goreysa baa sheegay laba gruub iyo laba tiim baa la ahaa oo doorashada Soomaaliland dadka halkan jooga ayaa isku khilaafsanaay muddo arintaas ay taagnay saaxiibka Saalax Todoba iyo waxbuu sheegay hadda dee beri waaba la isku biiro ma yahayn inuu todoba ku noqdee arintu waxay taagnayd war doorashada ayaa maamulaya waxaa la isla qaatay prime ministerku inuu la wareego waa isaga dhexdhexaada oo prime ministerka hagaya aqalka sare waxaa la isla qaatay mudane Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo mudane Mahdi Maxamed Guuleed inay maamulaan oo doorashada iyagu ay hagaan liis baa la sameeyey iyadana doorashadaasi waynu ogeyn way dhacday laakiin golaha shacabka waxay ahayd prime ministerka doorashada inuu hago iyo guddiyada doorashada iyo odayada dhaqanka oo 135 meel ay ka soo galaan labada odayaan saaxiibada nahay oo inay doorashada door ku yeeshaan runtii ma jirin aan waxaan leeyahay sartu halkay ka qoontay waa halka halka markii dambe anagu dadka runtaan iska sheegna dadku moogtay haddaa tiraa kursi un baan doonaya waa iska waa nooc min alwaali weeye cadaaladda iyo qiyamka iyo mabaadida in laga fogaado maaha waxa weeye prime ministerku dadku u dhaxeeya beel gooniya ma wato cid gooniya ma wato waxaan ka raali gelinayaa deelqaafka ah beel buu u shaqaynayaa prime ministerku waxaan ka raali gelinaynaa wuxuu wataa musharax gooniya arrimahaas runtii arrimaha meesha yaalla maaha raggaa saaxiibada qaarkood kuraastii waa ku fadhiyaan waxaan leenahay prime ministerku isaga ayaa xaq u leh doorashada inuu maamulo cid kale oo ku faragelin kartaana sax maaha waxa la maamulaya guddiyada doorashada arintaa u igman waxaa muuqata hiddan siyaasadeed oo dhinac kastaba doonayo siduu saameyn ugu yeelan lahaa kuraasta golaha shacabka oo ah xubnaha lagu kala bixi doono xilka madaxweynaha.